دولت النظيف نينك الضغط كخب أنا الضغط كمخم وحا معلمي لصودا في مجال دا عاصمة دا نيروبي كدا عاي كلما أيشان مسؤولين وبدنا كوا قلها ديجان كا سياسيين يا قويان كسو جيدا متك مدا بيلها ديجا جارسا كلن كنا يا وحا قبن قابد يسلح هاد وكيل كهبلها الدولة ديجان كا مرود جون سياد كنو وحا أنا صور هذا لقصو قاعدة هوتيل كو شركة كدا عاي قار كم مدا الشخصيات كاستعمالها براها بلشة دا يكو عبرين عركت دا هي دا قار كود شاقين هرين تنايتا هاي قلان قل كدنا برساب كحكومة دا جارسا مودان النظيف جامعة adan marwa khatar iimaan sigad oo si magacaabisa uga tirsan baarlamaanka gaarisa ayaa cambaareysay dadka si marin habaabinta u soo dhigay qoraalada baraha bulshada wiilal bal meeshan oo waxba u fiirsanayn in baas ka soo qoraya ama qoyska ha noqdaan ama qoyska ha noqdaan soomaali ninkii rabaan ha noqdaan deerwan madaw ha noqdaan laakiin inda iska soo qortiin wiilashaas iyo gabdhahaas MCH oo idinkii la dhashay oo gaarisa sumadoodu helaysiin oo dadin nimanka meesha fadhiyaan قصب البهمان تمشى فيها شركة على حلوف فيها impeachment على صورة وقفنا جارس براسبها لوجي ذا ولو دول مخبا إن لطه وقص كنا مجا على جهله وإن ممكن ما رحتنا مجا على جهله وعد وحبك ودر سنة وضد برال وحبك ود من إنن ما رح وحبك ود من وما اسكفر إن أتكون طول طاد مجا عيس الدريغ الوجي ولو قص كسقط شنيه خلاص أنت عرف الحماية masasigada ayaa sidoo kale sheegtay in boqorka iyo ugaasiyada qoyska ay ku booriyeen la shaqeynta xukuumadda Barasaab Jaamac ayna mar walba diyaar u yihiin waxayna dhaliishay shakhsiyaadka baraha bulshada ka sameynaya kala fogeynta beelaha walaalaha ee ku dhaqan ismaamulka marka mid ahad aan rawo meeshan ana si fiican uga cadtay oo dadweynaha ay maqlaan aan rawo waxa weey qoyskaas meeshaas fariistay arintay u socdaan waa mid idin sheegay waa midnimo iyo walaalnimo iyo muwafaqad wax meel inta lagu fariistay ama laga tishaday ama nadiif aan pitch gareyno ama dawladda nadiif aan wax ku sameeyno ama hataa sidan aan yeelno oo inta looga tishaday gaaris ama Nairobi laga tishaday ma jirto meeting hadda dugoon iyada organize gareys a week ago bayna la tahay invitation dugoon oo fursad loo bahay kadib waa gabadhayna waa gabar reer gaar soo walaashayn maadaama ay soo codsatay in la kulmo haddii la ajiibo loo tago wala hadalka meesha uu ka bilaawday oo madaxdi la kulmo hadda odayaashi form MPs la kulmo professional samad la kulmay hata fooma gafana walla mar asag la tirtiin in dibka ku dhacay waay walaal oo tii ka bogso waxba xumaan ha noqad way tu dambe ilaahay baa u tahay ama lagu tasho ma lagu tashan snod must in aadi lagu dirtay ana maanta laakiin muhiimadda waxa way nadiif jaamac dawladdiisa qos anaga aan ka dhalanay aniga khaasatan aan ka dhashay MCS kan ay ka imaadeen wax dulun oo xumaan oo anaga na dhaxtaalo malho marwa khatri iimaan sigad ayaa ugu dambeyn sheegtay in xilka uu wareegaya ayna ka sugayaan xukuumadda gaarisa wax qabad dhaba in si siman uu u sameeyo Barasaab Jaamac horeyna uu u ballan qaaday ayna ka dhursugayaan waxayna soo jeedisay in dulqaad la muujiyo iyadoo dadka la marin habaabiyay kaga digtay inay qaataan hadal aan raad iyo sal toona lahayn dawladda nadiif ninka dood ka qaba anaga dood kama qabno kamana wadno waayo maanta dawladda ay dhalatay oo anaga ilaahay baana kulmiye ballan maana dhiganin aan soo galno geedka anaga geedka caawada boqor amar waxay nagala siiyay dawladda inaan shaqeyno forma governor amar wuxuu ku bixiyay nimayo aan daraaday dadka ha u dulmina ani waan galbadeed muslimka ha dulmina ballantii baan qaadnay tiina waa oofinayna shantan sara nadiif anaga waan garab taaganahay asaga u taala haddu asaga dulmi naga galo asaga ilaahay geys haddu wax noo qaban karo kamaana dharkid madaxweynahayna way waan baryan walaalo ballan hor iyo habeena wala fariisana waan la tashanna wax badan baa hadda noo qorsheysan marka ninkan waxaan ugu tagno kama waynayno ballanno wayno noo qaada MCH wali way sugayaan gambaray ugu fadhiyaan nadiif anagu wuu noo rimay wuu noo soo socdaa markuu noo amaado anagu wixii uu noogu maqnaa wuu noo keen haddii intaa wax ka badan oo colaad uu jiro oo cabaado uu jiro anaga dadweynaha u bandhigaya war dhibkana na haystaa waa nagula dhigay qaniinjidan ay jirtaa wixii uu noo hargal waayo ogaadaan tahayna laakiin intay meesha gaarin inay dhalinyaro social media war been geliyaan oo MCS magaca ka hadlayaan oo nimanka baa meel fariisteen dhahaan iyo dad baa yeelayaa arrintaa ma jirto dadweynaha waxa idin sheegay ninkii isaga xumaan qabo amaba laga yaabo inuu arrint kale uu hoosta ku watay oo nadiif si kale u maagan iyo MCS lagu ugu soo laabanay marka laakiin aan hal shay baa idin sheegay baarlamaanka gaaris the third assembly safartan saddexaad devolutionka weligeed si ay united u noqono bay maanta u noqdeen waxa yeelan waa waxaa soo galeen rag iyo dumar oo qiimo leh oo sharaf leh
صدح دقوس وعاود وين وقاعدين أبسم عاود علاني عبد الله رق قيمر أو شرف لما أنت ويسوقلن وحين نتحمر نصيب ولا لما كو قيب سنة وحمان أو ماشي نتحتال مجرو